kusoo dhawaada warka duurnimada aan sinema iyo fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe share gombeelka furuuda oo warka ugu dambeeyay waa duurnimada jimcaha qodobba xasaasi ay noo socdo fadlan nala joog xog xasaasi aan nabad doon xad oo ka hadlay xariga taliyihii danab hanjabaad adagna u jeediya fila soomaaliya waxa uu ku baaqay hadii la soo day waayo in magaalada muqdisho bannaanbax xooggan ay fila soomaaliya ka shallaysa laga qaban doono guddoomiyaha dhaqanka beelaha hawiye nabad doon maxamed xasan xaad oo warbaahinta kula hadlay magaalada muqdisho ayaa si adag uga hadlay xariga loo geystay taliyihii ciidamada danab gaashaanle ismaaciil cabdimaalik maalin nabad doon xaad ayaa sheegay in ay ka xun yihiin xariga sharci darrada ah ee loo geystay taliyihii waxa uuna sheegay in xariggaasi yahay mid abaabulan oo siyaasad iyo qabyaalad salka ku haysa ayna ka dambeeyaan dad ay og yihiin balse magacyadooda uusan sheegin hase ahaatee fila soomaaliya uu ula jeedo waxa uu sheegay nabadoon xaad in xog ku heleen in uu socdo qorsho taliyaha dembi loogu yeelayo iyada oon maxkamad la saarin loona geynin xabsiga dhexe xamar uu sheegay in ay ku xiran yihiin shabaabkii uu dagaalka kula jiray si halkaasi loogu dilo maadaama ee shabaab badan uu soo qabtay islamarkaasina dowladda federaalka soomaaliya iminka xabsiga ku hayso shabaabkii uu soo qabtayna iminka xabsiga loogu geeyo asiga hadda waxaana soo gaaray ninka iyadoo oon maxkamad la geynin oon wax laga qorin in caawa la rabo in lagu dheelmiyo xabsiga dhexe oo shabaabkii dagaalka kula jiray ku jiraan si halkaasi ugu dilaan ayuu yidhi ujeedka laga leeyahay keliyah waa in ninkaasi dhinto ayuu yidhi nabadoon xaadtaasina cid ka yeelaysa ma lahan dowladda u hogaamiyay madaxweyne farmaajo guddoomiyaha beelaha hawiye ayaa si cad u sheegay in haddii sarkaalkaasi dhibaato la gaarsiiyo in saameyn aan fiicneyn ku yeelan doono dalka iyo dowladda waxa uga digayaa ayuu yidhi dadka qorshahaasi wada in ay ka joogaan falkaasi haddii kale ay ka shallayn doonaan niman aan ognahay oon magacyadooda sheegaynin shirqoolka ay ka shaqaynayaan haddii aysan joojin saameyn xun ayuu mustaqbalka dhow iyo midka fogba ku yeelan doonaa ma gambanayno haddii aan dowladnimo la rabin sharci la rabin ma aqbalayno sida wax u socdaan waana ka dhiidhinaynaa ayuu yidhi mar kale nabadoon xaad nabadoonka ayaa sheegay in fila soomaaliya ay hadda waddo awood sheegasho iyo sida ay rabto inay wax u maamusho waxa uuna ugu hanjabay in aan la isaga xari doonin lagana shallayn doono haddii dhibaato la gaarsiiyo sarkaalkaasi xiran ayuu yidhi hadalkani nabadoon xaad ayaa ku soo aadaya xilli taliyihii ciidamada danab gaashaanle ismaaciil cabdimaalik muddo bil ahi ka badan ku xiran yahay wasaaradda gaashaandhigga waxaana warar soo baxaya sheegayaan in ay socdaan qorsho fila soomaaliya dembi ugu yeelayso sarkaalkaasi oo la sheegay in loo beegsanayo in khayre qaraabo la yahay awgeed dhinaca kale shaqaalo badan oo ka mid ahi kuwa dowladda oo shaqooyinkoodii wayn doono iyadoo saddex jeer oo hore baaritaan lagu sameeyey dhammaan shaqaalaha dowladda soomaaliya iyo kuwa maamulka gobolka banaadir islamarkaasina aysan ka soo wareegin xilligaasi sanad shaqaale cusubna aan la qaadan ayaa dowladda soomaaliya waxay ku dhawaaqday in mar kale la baari doono shaqaalaha rayidka ahi ee dowladda soomaaliya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada soomaaliya ayaa sheegtay in hay-adda nisa iyo wasaaradda iska kaashan doonaan diiwaangelinta shaqaalaha taas oo lagu muujiyey walaac xoog leh in badan xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa sheegay in qorshahani uu yahay mid la rabo in boosaska looga saaro shaqaalaha dowladda hoose si looga gashado kuwa kale oo cusub maadaama la galay wakhti gala guur ahi annaga ayaa damiinanay qof kasta gurigiisa ayaa la tagayaa waxaa la soo sawirayaa isaga iyo gurigaba waxayna baaritaanka mareen saddex joor hadda waxaa la rabaa in la ruqseeyo qaarkood si kuwa kale loo qaato ayuu yidhi mid ka mid ahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya in badan oo ka mid ahay shaqaalaha dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay muujinayay walaac badan dadka qaar ayaa sheegaya in beegsigu yahay shaqaalaha ku sugan xafiiska dowladda ee muqdisho iyo kuwa safarada ku maqan ee heesta fasaxa lama oga sida uu xaalku noqon doono hase yeeshee waxaa jira kayladhaan badan oo arrin taani ku saabsan sidaas oo kale waxaa jira aragtiyo kale oo sheegaya in sababta wakhtigaani adag loogu soo aadiyey ay tahay cabsigelin ku saabsan dhanka doorashada xog xasaasiya maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare roobli agaasimo fahad yaasiin isla markaasina xalay wada kulmay halkaasina arrin xooggan ku falkeeyey faahfaahino ayaa ka soo baxaya waxyaabaha looga hadlay kulankii xalay yeesheen ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roobli iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka fahad yaasiin oo awood xooggan ku haysta dowladda uu hogaamiyay madaxweyne farmaajo kulankaasi ayaa ka dhacay xarunta nabad sugidda ee habar khadiijo halkaasi oo uu ugu tagay ra-iisul wasaare roble waxaana looga hadlay arrimo dhowr ahi ra-iisul wasaare roble ayaa aaday meesha uu degan yahay fahad yaasiin halkaasi
oo ku xoogan yahay Fahd Yasiin sida aan xogta ku helnay labada mas'uul ayaa inta badan kulankooda uga wada hadlay arrimaha quseeya xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan dhismaha golaha wasiirada xukuumadda cusub waxa uu san Fahd Yasiin raali ka ahayn ma samayn doona ra'iisul wasaare cusub waxaana uu soo bandhigay sida wararka qaar ay sheegayaan qaabka uu wax u soo magacaabi doono iyo dadka uu wato ra'iisul wasaaraha cusub Mr. Roble ayaa ku hawlan la tashiyo ku aadan soo magacaabida golihiisa wasiirada waxaana agaasima Fahd Yasiin lagu tilmaamaa inuu door weyn ku leeyahay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed dowladda uu hoggaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax kasta uu sameynayo Mr. Roblene waa inuu ogaadaa Fahd Yasiin tan iyo markii uu la wareegay xilka ra'iisul wasaare Roble waxa markii labaad ee uu baxay ama uu ka baxay madaxtooyada filla Soomaaliya iyadoo socdaalkani uu ku tagay xarunta Nisa ee Habar Khadiijo kii horena uu ku tagay garoonka Aadan Cadde xilligaas uu safar dibadda ahi ugu baxay dalka Kuwait labada dhinac ma jiraan wax war ahi oo ay ka soo saareen kulankaasi balse Fahd Yasiin ayaa door weyn ku leh go'aanada siyaasadeed ee dowladda isagoo badanaa aan ka soo bixin xarunta Nisa oo ammaankeeda si weyn loo adkeeyo isla markaasina qof kasta uu doonayo halkaasi ugu tagto si kastaba ha ahaatee Fahd Yasiin sin ayaa liiska wasiirada cusub farta ka saaraya Mr. Roble dhinaca kale xilibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo war ka soo saaray beesha u tartami karta madaxweynaha Hirshabeelle oo labadan biri isqabqabsi xoogan hareeyay war saxaafadda ay soo saareen xilibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle ayaa lagu taageeray in doorashada maamulkaasi ay waqtigeedu ku dhacdo sidoo kale xilibaanada ayaa warmurtiyeed ku soo jeediyey in xilalka maamulkaasi ay si siman ugu tartami karaan beelaha Soomaaliyeed ee dega Hirshabeelle arrintani ayaa imaaneysa iyadoo beesha Xawaadle ay diidan tahay in madaxweynaha maamulka ay u tartamin siyaasiyiinta beesha Abgal iyo kuwa kale xilal rumaysan yahay in madaxweyne ku xigeenka maamulka Cali Guudlaabe ay dowladda federaalka la doonayso xilkaasi qoraalkan oo shan qodob ka kooban ayaa ka soo baxay kulan ay shalay xildhibaanada Muqdisho ku yeesheen waxayna taageereen jadwalka doorashada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ee ka soo baxay guddiga farsamada kaas oo madaxweyne waare oo halkaasi ka soo horjeestay warmurtiyeedka ayaa sida tan u dhacayay shir ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle ee shalay taariikhdu ahayd 8/10/2020 kana dhacay magaalada Muqdisho ayaa looga tashaday laguna gorfeeyey xaaladda siyaasadeed mid amni bulsho iyo mid nololeed ee ka jirta dowlad goboleedka Hirshabeelle markaan aragnay qodobada 3/4/2020 ee dastuurka federaalka Soomaaliya qeexaya mabaadi'da guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ilaalinta sarreynta sharciga dowladda federaalka Soomaaliya sinaanta muwaadiniinta iyo xaqa ka qaybgalka siyaasadeed ee qof walba oo muwaadin ah xaq u leeyahay markaan aragnay qodobka 5/6/2047 ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee qeexaya mabaadi'da ay ku dhisan tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle sarreynta sharciga xaqa ka qaybgalka siyaasadeed ee uu leeyahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah una dhashay deegaan doorashadiisa Hirshabeelle markaan garwaaqsanay xaaladda adag ee ay marayso dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas'uuliyadda naga saaran waxay soo saareen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya deegaan doorashadooda tahay Hirshabeelle war saxaafadeedkan ka kooban dhowrkan qodob kow in doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle waqtigeeda ku dhacdo sida ku muddeysan dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle laba in aan taageersanahay guddiga farsamo soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle 9/9/2009 3 waxaan soo dhaweyneynaa jadwalka doorashada ee ay soo saareen guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle kuna taariikhaysan 4/6/2014 si loo ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ahi ee muwaadiniinta waxaa xilka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka u tartami kara muwaadin kasta oo ka soo jeeda deegaanka doorashadiisa tahay Hirshabeelle deegaanada Hirshabeelle sida ku cad qodobka 4/6/2007 ee dastuurka Hirshabeelle 5 waa in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo ay khuseyso ay ka qayb qaadato hirgelinta doorashada waqtigeeda ku dhacdo ugu dambeyntii waxaa ugu baaqaynaa ayay yiraahdeen xildhibaanada madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda Hirshabeelle uu istaagidda hirgelinta doorasho waqtigeeda ku dhacda si loogu fogaado firaaq dastuuri ahi ama muddo kororsi aan sharciga waafaqsanayn